السلام عليكم أصحاب الصود وهذا وصاحبكين أبوكر عرسو بات شيكيا بلها إيديها يا هرت أريق أم مليجر إن توجا حريفين هو نوعا عمل عن قبنه قلب أم مليجر توجدينا إلا فيرش إن كان أي فلارت ما عرفت أي تلمام يسافرش موجودين إن كان صوص عذا وحربها حريف كان حفيز كان فضي إنه ما عرفت كلا طور الربا موجودين عادي وفيكسن yahay odaga geesuhu iska fiirina wuxuu isleeyahay ama lagu soo baxaa lagu fahmaa warqado jeeb kala soo baxay saaxiibka warqadan waaba warqad taraarax been waaye warqad cad waaye marka xariifkana la rabaa dhagul in la isaga dhigo oo ma aragtay baababa la gashto alaabo oo ma aragtay ninkan yaa uga shakinin ninkan nin dhagul oo miskiina waa iska caawiha isreedaan le xogo gacmaha loo jucinaa faraad cadac loo siiyay uu fahmo macnaha uu arki waayo hoos u fiirinayo ninkan mashquulsan yahay waa iska fariistay kadib haatan lagu soo jeestay abti waxa la yiri kaal fiiri adiga ani baababa waa alaaba rabaa عملنا يجلس إنه مع ورقدنا عمل بس هو هذه سواء وضع بل هو في ريال ورقد هذه أنا أوضح بالك هو في ريال ويا بيا وحليه وحن معاوي وركال هذه محي وحن ورانا هدا إن شاء الله ما هذا تيم برا يقدر ناي بريس والله بتاعي هذا عملنا وهاي ما هذا مركب وحي يسي عمل وهاي بيا هني كورقد وحكو قرن وفهم الله يا حي وحن وتاجيه warkeen hal reekaaniyo wax jira matiida keen ana ku qoray af Soomaaliya ku qoray af dawal ma taqaanid saaxiibka sida caadada ahayd shaqadiisu iska galay computerkiisu iska fiirsanooya hawshiisu iska wataa xariifkan kalena asna hawshiisu wataa qoraal beena meeshaas lagu soo qoraya waxa waay af Soomaaliya baa af kala dhabaa waxa af dooro ama af yaxaas waa saaxiibka waa loo soo qoray uu fiirina uu faham bilaay waxa af Ingiriisna ma af Soomaaliya baa af Carabi baa sayid uu taagaya waxa warkaan adiga dagol سوى يروح على وروح وعليقة وعمل ورمح كهذا سالك وفهم الله أفضل حتى كان مسعود يعني حاجة أنت بابا وجا ولا كا ورصاحب كون سوى واحد وضع هذه كده أنا واحد ما فهم مني وسوى هذه صاحب كان يقول اسكت يقول بقى وحير ماشي آخرني وسفع وآخر باش وروح عمل فهم ما يسوى فير ماشي عن آخرني وماشي عن سفع وآخر عايز كده جراز وقري حريف كواي بي واحد نبو فهم واي marka waxaan kale way dhacaan mararka qaar alaabaan kale way dhacdaa in lagu sameeyo waa laga yaabaa laakiin xariifkan hadoo dhagol run ahaan lahaa kan way isfahmi lahaayeen laakiin dhagol run ma xariifka waa u talagaliyay uu iska dhigdhigoyaa wuxuu iska dhigoyaa dhagol dikala la rabaa in la dardaro xariifkan laba mobile oo wataa mid asaa isticmaalayo mid kalena geeskas bidix u yaala marka mobilka asaari kan ay uga dhagantaabano warqadan la soo dhiibo wax feega waay xariifka ma ku heli karo waxaan cabaa baraku hayaa leeyahay saaxiibka wareejiyo ku bariya qallo soo qabsada saaxiibka waxa la rabaa in iska wareejiyo ama maartay meel kale loo wareejiyo xafiisyada kamida inuu u wareejiyo rabaa xafiiskaas aad inuu dhaw xariifka waa faab waay iga qabta cawl inuu dhaw faad waxa meesha lagu qorqoroya xariifkan waxa waay asagana waa fakarooya tactic waalad u dagooya soo mobilkaas u qaadan laha marka saaxiibka uu isbuujiyay tiisho meesha ka soo qabsada hal xabo حبت كله توصل بحصده هل حبوا جابك وقشتي حبتك اللي وجهه وسكت ترى هذا والسلام اللي باحوا اسكت جماله وسكت فيري هذا نسوق يا وحوسو قرايو وحوس ليها ما انت هلقف كله دوني كان او ايمان لها هذا اضردر اللي هاد موبايلك سو كبو جسم لها بيلين اهل لهد لكن يا قضيه يمدو الله حريفكو اس دياري مجدا وحوس ده اد ادغ waa laabtay sidoo roo u noqoweysay xariifka wali boojadiisu ku sii jira xariifkan kale tan waxa waaye wali warqadii wax ka sii haabeena waxaan uu fahmi la yahay oo la yaaban yahay ilaan meeshan hadii aad cadeemo ama lambar iyo waxyaalaha ku soo qorto telefoonka markaa ku yaacdo kaamirada laga arko waa lagu raadiyaa wax aan jirina meesha loogu qoray saaxiibka waxa leeyahay alaabtan iska fiiriya saaxiib adaa dhah bulshada u adeega shaqa qabaha xafiisa fiirisatay bulshada u adeegu saaxiibka iyo adeega la warqadii loo soo dhiibay saaxiibka dhac warqadan fiiri abtu ku qanci la yaano xariifkan inuu istaago meeshan uu ka tago ma anficayso ma fahamino saaxiibka been waxa aqrinayo iska dhiga xariifku waxa bilaabay warqad inuu wax ku qoro wax qoro iska bilaabay tartiibkiisa xariifkan kale waad ka boojeysan telefoonkiisa iska fiirsooya ama Facebook ama meel kale isaga jira waxa imaaday Xalim Saacidi sheeh dhac oo arkay aboobo fiiriyo walaa jaanis way usdahay Xalim Saacidi waxa taagta faaraxu bakariga soo qabo bakarigeeda qaadatay Xalim Saacidi meesha ka tagtay odabaha geesu iska fiiriyay waa yaaban yahay wali wuxuu leeyahay warnimay wax kale oo ninkan boojay mala la ayaa inta beebentan qoray warniyo ibticaad baa ku jira inta warqadu uu qoray waa yaabaya ku dhacbaad wax loo qoray wax uu qoray ninkan haduu fahmayno tartiibkiisa wax qorowga markuu dhameystay hoo ala yiri saaxiib warqadan fiiri ila fiiri ala adiga riya hoy abti libax yaxas kale hoy maxaa ku dhacay hoo ha ka bacay soo jita abti keenan la ay fiiri warqadaas niyo warqadu fiiri saaxiibka waxa ninkan uu qoray ninkan waa fahmi la yahay ugu dambeyntii wuxuu bilaabay inuu warqad maaragtay wax ku qoro asagana waxa waa meeshan conversation ka socdo wada hadal caadi ah warqad ka socdo warqadana wax lagu qoraa xariifkaas loo dhiiba asla wuxuu soo qoraa kara loo soo dhiiba xariifkaas marka dhagool iska dhigo dhagool laba aha dhikan wuxuu taagay dhika biskika bal caawin iyo caawimaad ka tahay xariifkii adiga waxa uu ku qorqoray hoo la yirina xariif adiga iga wareejiniyo baas iska fiir
telefoonkiisa soo qabsaday boojo galay xariifkaa wuu fiiriyey wuxuu isdhahay markaan waa marka keliya dardari kartid waa soo istaagay saaxib waxaan ma fahmin oo yidhi aniniyo ila fiiri warqadan jaab mobeelka la kor saarno saasaana mobeelka loogu yaacay warqadii lagu qaaday mobeelka jeebkaana la gashtay marka soomaali maxamed waxaan camal marmar waa dhacaan laakiin nuucan camal abidkay ba arkana kula tuugsaana soomaaliya dhex joogo ama soomaali ku dhex jiro abidkay isma dhihin tuugsaana camal Costa Rica laga helaa dii jiro walaa waa wari xariif Soomaaliyeed waa xariifkan abtu u sheer gareey dinka waxa laga yaabaa mobeelka inuu asaga leeyahay waa maasantii asxaabta qaaliga waa ku mahadsantihiin daawashadiina haddii ay taa markii ugu horeysay aad page-keena soo booqato fadlan like iyo follow isugu dar aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta soona dhawaada siina sheer gareey muuqaalkan waxaa laga yaabaa xariifkaas mobeelka looga yaacay inuusan asaga lahayn oo xariif kale oo lahaa saaxiib marka haddii ninkaasi lacala la arko si looga qaado laga wada arki maayo waa gadaa ku qadan yahay hal maalin le waaye aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta soo dhawaada